dufcadii koowaad oo ka qalin jabisay jaamacadda Sahal University ee magaalada Laas Canood oo gaadhaysa 120 arday oo baratay culuumta kala duwan ee bixisa jaamacaddu waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool isima cuqaal waalidiin iyo maamulka jaamacadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha jaamacadda Sahal University Professor Ahmed Maxamed Saliban ayaa ka warbixinaya marxaladii kala duwan ee la soo mareen ardaydan afladda qiimaha iyo qayaha leh ee qalinjabinta jaamacadda Sahal oo ah 3 Oktoobar 2020ka taasoo daaran dafacadii koowaad ama qalinjabintii koowaad ee jaamacadda Sahal anigoo ku hadlaya afka jaamacadda maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda iyo halwadeenadaba waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo ardada hortiina fadhida ee qurxaha badan ee diyaarsan inay yihiin ardadii u qalantay inay qaataan digriiga koowaad amba waxa weeye waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed maadaama ay runtii waqti badan iyo juhdi badan soo geliyeen jaamacaduna ay soo gelisay taas ilaahay mahadii ardada hadda qalin jabinaysa jaamacadda local ka qalin jabinaya waa arday 65 ah ardada online ku qalin jabinaya waa arday waxa weeye 70 ah isku darkoodu waxa weeye sidaad arkaysaan 65 meelah iyo 715 ayaa qalin jabinaya online bay ku qalin jabinayaan oo waxay kala joogaan gobollada gaar ahaan kulliyadda IT-ga waxay kala joogaan Kismaayo Hargeysa Boorama meesha la yiraahdo Xamar Boosaaso Garoowe 19 gobol bay kala joogaan 18 gobol bay kala joogaan halkani waa ardaydii localka ahaa ee jaamacadda tooska u imaanayay ardada kalena sidoo kale online ku jiraane aan u saacbin iyagana wax iyaguna nicooda ka hadlay mar sharaftii ka soo qayb gashay ardayda halkan fadhida waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan la wadaagno la qaybsano farxadda waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay mabruukiin waxaan leeyahay ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen xafladan u qabatay ardayda qalin jabinaysa ardaydana waxaan leenahay hambalyo qalin jabintiina Allah ka dhigo kuwa guuleysta oo waxbarashadoodana sii wata tacabkii la geliyay inuu ka soo noqdo dhalinyaro qalin jabinaysa oo muddo waxbarasho soo waday ay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo anoo afka ku hadlaya shirkadda Dahshiil Group waa soo dhaweynaynaa dhalinyarada waxaan leenahay soo dhawaada waana u ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay aqoontaad barateen midaad idinkuna ku intifaacdaan waalidkiin iyo bulshada kalena ay ku intifaacdo ilaahay idinka dhigo dee jaamacaddan Sahal oo halbowdaheeda iyo wadnaheedu uu yahay IT-ga uu yahay asaasaheeduna IT-ga runtii IT-gu waa noloshii hadda maanta meesha aynu ku jirro wuxuu noqday sida neefta oo kale oo haddaad banki rabtid inaad furatid IT ka maarmi maysid soo qabteen iyo dhabaradeega soo dhabaradeegeen inay dadka wax baraan ardada waxaan leenahay waa maalintiinii ilaahay iyaguna saas oo kale waxbarashadu waa noo simanta anaga public ee baray fadba waa jaamacadaha iyagii dugsiyaduna waa dugsiyadeedii kaliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo inaynu waxbarashada aad u tayeyno ingiriiska inaan 2 sannadood oo kombyuutarka aan barto waayo buu yiri weliba wuxuu minister baan mar gaaray mar waxa weeye hadda hay'adda waxaan shaqa ka ahay buu yiri manager ka ahay company weyn kombyuutarka anagu barigaanu jaamacadaha ka baxnay buu yiri kombyuutarka waxa weeye ma ay jirin waxa weeye wax lagu baran jiray teebka iyo qalinka marka waxa weeye aqoonteedii oo dhan waxay ku soo noqotay inaan waxa weeye technology iyo kombyuutarkii barto haddana 2 sannadood kombyuutar aanan baran anigoo 70 jira aqoontii aan soo bartay hore u socon mayso Sahal waxaynu ognahay software oo marka hore waxa weeye manager-kii Master Philippine uu ku bilaabay kombyuutarka gobolkana wax badan buu soo gaarsiiyay gobolada dariskana wax badan buu gaarsiiyay waxa weeye waa Sahal waxay ahayd maxadka kaliya ee Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardadan quruxda badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo qalin jabiyay qalin jabinta aan waxaan ba oran lahaa waa in la yiraahdo qalinka qortay inay qalin jabiyaan ma qalinkii bay qorayaan haddeero ay fiiqanayaan gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Salbaan Diiri ayaa u mahadceliyay ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda xafladanay waa hambalyeyn iyo soo dhaweyn iyo bogaadin boqolkiiba boqol aad iyo aad baad mahadsantiin
لكن أنا أقول لك أن هذا هو المشروع الذي يحصل على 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 أن بحسن جروب اوف كامبريز و هرمود كاشر كراها سو دشنتا يدو فينتا بدعاها اي جيس كافريكا بحسن جروب و كالا دمان بغالب كارديسماها يا كالابيدا كالادوان اي بيها سو دشنتا راشينكا كالابيدا يا نوكاستو مشينه و صاركا اي تايرا جديد كيرير يكو وين هادي كاستا يا عين كاستابا سيدو كالا بحسن جروب اوف كامبريز و هاو كوان يهي و كيلا يسار دمان بغالب كالكترونكسكا جرانا الكترونكسكا حفيسيدا يجريها قيمة الريال استيت كا بحسن الجروب أيات كه ليس كرينت الجروب هي حفيصدة أو عصرية كحد نو بحسن الجروب حق ابتراها باهيها بالشدة وحفا فاهنتها سدير نقص أبوق حرمها الدل كا مبنا نقص صحرين تلفنا ذا هوسيدين كم مغضة بلنتين نوا بحسن الجروب of communists